gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee gobolka tobdheer master farxaan ayaa ka hadlay habka codtirinta halka ay marayso isagoo sheegay in 12 saacadood ee fowdo inagu soo hayan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee degmada burco iyagoo sheegay in golaha wakiiladuna ay ka dambay doonaan maalin waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan tahay 2006 waxaanu joognaa goobtii aanu ku tirinaynay codadka oo ah dugsiga sheekh basheer ee magaalada burco waxaa shalay tasoo xarooday oo si nabadgelyale oo ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahadcelinno kusoo xarooday kusoo dhammaaday goobihii codbixinta ee degmada burco oo ka koobnaa 390 sanduuq iyo goobihii degmada buuhoodle oo ka koobnaa 830 sanduuq waxaa kaloo iyaguna soo xarooday goobihii degmada oodweyne oo ka koobnaa iyaguna 480 sanduuq ilaahay subxaanahu watacaala qaladaa iyo mahadda ayaa ilaahay baa iska leh nabadgelyada iyo wanaagga noogu soo dhameeyey hawshii qaranka ee baaxadda lahayd intaa ka bacdi saaka oo aynu joogno goobtii aynu codka ku tirinaynay waxaa bilaabmay tirintii codadka oo saa arkayseenba shaqaalaha ka shaqaynaya iyo xisbiyaduba ay goobjoog ka yihiin oo goob loo tirin doonayo oo dib loo tirinayo si loo hubiyo dhaatadana loo geliyo kadibna marka goob kasta xisbiyada iyo shaqaalaha komishinku ay isla saxaan la soo saariyo markaa natiijada goobtaa soo saxa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inta ka dhibanna inuu ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyo oo uu noo fududeeyo marka hawshu meel fiican bay maraysaa waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda insha allahu tacaala in natiijadu ay soo bixi doonto oo marka aanu dhammayno goobaha tirintooda sida degmada oo kale degmada burco degmada buuhoodle iyo degmada oodweyne ay ku dhawaaqi doonaan guddoomiyeyaasha degmadu musharaxiintii isu bedeshay xildhibaanada ee kusoo baxay golaha deegaanka waxaa iyaduna maalin ka dambayn doonta oo ku xigi doonta marka lagu dhawaaqo golaha deegaanka golaha baarlamaanka oo maalinta ku xigta anigoo guddoomiyaha gobolka togdheer aan ku dhawaaqi doono ayaa ku xigi doonta ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawsha qaranka ee xilka weyna waa cabdiqani baafa telefishinka star tv magaalada burco siciid cali cismaan xaaris telefishinka caalamiga gobolnimo magaalada burco ee xarunta gobolka